xilbaan fiqi noo sheegay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xanuunsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno waxa ugu weyn ee meesha aan la tegeynay ama aan saamahaynaba inaan qaadnoon tagno ay ahayd waxay ahayday dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay inaan xanuunka inaan la wadaagayno duruufahoodan la wadaagayno inaan u sheegno qodobka ahayd iyo qodobka labaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo wanaagsan oo meel kasta jooga oo qaarkoodna xisbiyadan ka tirsan yihiin qaarkoodna taageerayaal xisbiyada ay yihiin qaarkoodna aanay xisbiyadaba shaqo ku lahayn oo aanay ka mid ahayn laakiin wanaagga muxuu ahaa uu dadkaasi kaalmadooda rabaanay ahayd ayadana inaan maxaan ku yidhahdo wixii ay noo wakisheen ama mas-uulka ugu noqono inaan muxuu ah meesha la tagno badnaan iyo yaraan iyo ma aha laakiin muhiimaddu waxay ahayday walaalahaas inaan muxuu ah la wadaagno maantana sababtaan u baaqan sababtaas ahayd safarkaas weli waa taagan yahay ilaahay idinkiis waan tegi doonaa beledweyne bardaalana waan tegi doonaa walaalaha soomaaliyeedna waa la soo wadaagi doona waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sumiyeen xoogogaal dhabana waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la eg tahay iyo dhibaatadan xataa hadday dhammaato waxa kusii xigi doono oo ka dambeeyo maanta baahi iyo roobka meel laga onkarto iyo inay beri waxaa laga yaabaa inay haddana caafimaad maxaan ku yidhahdaa dhismo daarihii iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana uba kaalmadu marka waa sii socon doontaa annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaasi ilaahay idinkiis waa la garab taagnaan doonaa aada iyo aada ayaa u mahadsan tihiin dadka soomaaliyeed ee muxsiniinta ee wanaagsan ee kasoo qayb qaatayna guddoomiyahaba magaca madasha ku hadli doona u mahadcelin doona laakiin waa dad wanaagsan waana u mahadcelinayna.